Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal dhammaantiin meel kasta oo aad joogtaan. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa haddii aad soontay in bishii Ramadaan Ilaahay uu soonkeena dhammaantan inaga wada aqbalo. Sidiin wada ogsoonnahay, hore ayaa loo yidhi soonlaawe ayaa ba'ay. Bishii Ramadaan way dhammaatay, keliya waxaan ku jirnaa tobankii ugu dambeeyey. Wallow, hadda fiidiyooga xilligan aan duubayo run ahaantii ay hadhay 7 maalmood oo keliya bishii Ramadaan. Camalkii wanaagsanaa aynu soo samaynay, Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu inaga aqbalo camalkeenna wanaagsan, salaad kaste, salaatuleyl kaste, iyo duco kaste oo aynu soo akhrinay bishii Ramadaan. Ilaahay ha inaga aqbalo. Haddaba, sida aynu wada ogsoonnahay, ajriga ama khayrka aad samayso bisha Ramadaan gudaheeda run ahaantii uu ka badan yahay oo uu ka fiican yahay abaalmarinta bilaha kale iyo camalada kale ee aad samayso. Nebiguna wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam, bisha Ramadaan qur-aan akhriska ha la badiyo. Nebiga ayaa waxaa la weydiiyey, nebi allow, laylatul qadriga haddii aynu la kulanno, salaad nooceeyaynu tukannaa? Duca nooceeya ayaynu akhrinaa? Nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu ugu jawaabay, waxaad akhridaa ducada soo socota: allaahumma innaka cafuwun tuxibu lcafwa facfu canni, oo noqonaysa afka soomaaliga haddii lagu tarjumo, ilaahayow, adigu waxaad tahay kan ugu cafiska badan, wax kasta waad cafidaa, waxaanad jeceshahay cafitaanka, iska saamixidda. Ilaahow, iska kay cafi, ilaahow, iska kay saamax. Haddaba daawade, haddii intaasoo dhan aad ila soo socotay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa bisha Ramadaan in salaatuleyl kasta oo aynu tukanno, taraawiix kasta oo aynu tukanno, in Ilaahay inaga aqbalo. Dembi kasta oo aynu soo samaynay, in Ilaahay dembigeenna dhaafo dhammaanteen. Keliya intaasi kuma eko, balse laakiinse waxaa kale oo jira ducooyin aad u fara badan oo ku soo aroortay axaadiista, iyo in badan la badiyo khayrka. 3 khayr ayaa run ahaantii aad ugu wanaagsan in la badiyo. 1, waxa weeye qur-aan akhriska in la badiyo, sababtuna waxa weeye bisha Ramadaan ayaa qur-aanka lasoo dejiyey. Sidoo kale, in sadaqada la bixiyo bisha Ramadaan ayadana waa sadaqad aad u ajri badan, iyo in camal kasta oo aad samaynayso labalaabo oo camal wanaagsan aad la timaado bisha Ramadaan ayaa ah run ahaantii waxyaabaha loo baahan yahay in la sameeyo. Fiidiyoogan intaas ayaan kaga sii baxayaa. Waxaan keliya rabay inaan ducada inila qaybsado, insha allah intaan isku soo laaban doono. Sidaas iyo assalaamu calaykum.